kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo hoga Tuska Cabdillaahi. Toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa wareysi la xidhiidha mid ka mid ah xeerarka dalalka ugu muranka badan. Waa xeer lambar 12 ama 23/2019 iyo qoondaynta miisaaniyadda qaranka ay ka helaan degmooyinka dalku. Balse marka hore aynu dul istaagno saamaynta taban ee muranada siyaasadeed ee soo noqnoqda ay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu iclaamiyey in xisbiyadii la furayo bisha May, sidaasna lagu biyacabo. Cabdiraxmaan Cirro, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, isaguna waxa uu kaga jawaabay in madaxweynuhu damacsan yahay muddo korodhsi sharci darra, waxaanu dhowr jeer ugu hanjabay maamuska xayuubin. Soomaaliland waxay u eegtay inay mar kale muddo xileedka madaxweyne Biixi gelayso xasarad siyaasadeed oo dheeraata, taasina Soomaaliland dani uguma jirto. Waa marka koowaad ee muranada noocani, gaar ahaan murankani, waxa uu halis ku yahay inuu soo gaabiyo amaba istaajiyo karaarkii dimuqraadiyadeed ee Soomaaliland ka heshay doorashooyinkii sanadkii hore. 16 sanadood kadib markii labaad ayaa shacabka Soomaaliland si toos ah u doorteen wakiiladii matali lahaa. In badan oo ka mid ah codbixiyaashuna markii koowaad ayay fursad u heleen adeegsiga xaqooda codeynta iyo xulashada dadkii matalayay. Waxaa intaas dheeraa in Soomaaliland ay iskeed laba doorasho mar keliya wada qabatay. Doorashooyin bilaa turxaana oo lagu wada ammaanay xor ahaanteeda iyo xalaalnimadeeda ayaa qabsoontay. Ruux cusub ayaa dimuqraadiyadda Soomaaliland gashay. Fulashadu markaas waxay ahayd in dardartaas muddo lagu sii shaqeeyo, horuun looga sii socdo, karaarkaasna in lagu jiido caqabado badan oo kale oo inaga haysta dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadaynta. Tusaale ahaan, in dhibaatada muddo kororsiga iyo sugnaan la'aanta xilliyada doorashada lasoo afjaro. Taas ayaa halis iminka ku jirtaa. Waxaynu ka wada dheregsannahay sida muranada siyaasadeed ay mar walba u sababaan hakadyada ku yimaada hannaanka dimuqraadiyadaynta dalka. Mid maxaa ugu dambeeyey waa kaala sii sido. 2018 ilaa 2022 waxaynu ku qaadanay muran siyaasadeed oo ku saabsanaa Komishankii Doorashooyinka Qaranka. 2 sano oo iska daba wareeg ku dhammaaday, taasoo keentay in doorashooyinkii baarlamaanka iyo golaha deegaanku ay dib u dhacaan. Balse haddana intaasun kuma eka dhibaatada xasaradaha noocani. Waxaa ka sii daran waa sida uu hoos ugu dhigayo heerka doodaha qaranka amaba dheh ajandaha siyaasadda dalka. Sideedaba, nidaamkeenna siyaasiga ahi laba arrimood ayuu mar wada qabtaa. Ta koowaad waa inuu jid u furo oo hannaan iyo xeerar u sameeyo damaca insaanka ee yeelashada awoodda oo aan marnaba dhammaanaynin, wadajinta xeerarka ciyaarta siyaasadda. Talabaadna waa nidaamka dimuqraadiga ku fiican yahay waa in damacaas lagu xidho doonista iyo raali ahaanshaha shacabka. Haddaba doodda siyaasadda dalku laba midun bay noqotaa, ama waxay la xidhiidhaa ta koowaad ee xeerarka ciyaarta, amaba waa mid ku saabsan hanashada taageerada shacabka iyada oo kala hadlaysa danahooda. Soomaaliland waxaad moodaa hasaawaheeda siyaasaddu inuu ku kooban yahay tan hore. Inta lagu muransan yahay xilliga doorashada la qabanayo, muddo kororsi in la sameeyo in kale waa inta aynu isku haysano xeerarka ciyaarta, the rules of the game, bar bilow in la joogo ayay ka dhigan tahay. Soomaalilandna bilow maaha, si kasta oo siyaasiyiinta fadhiidka ahi ugu celceliyaan inaynu nahay dal curdin ah. Dimuqraadiyaddeennu maanta waxaa u bilaabmay 10 guuleedii 4. Waa muddo ku filan in laysla meel dhigo xeerarka ciyaarta. Hasaawaheenna siyaasaddu inuu yuuroro bar bilowgani waxay keentay in la hilmaamo arrimihii ahayd in dhab looga wada hadlo. Dhaqaalaha tusaale ahaan, sinaan la'aanta sii kordhaysa, arrinta xiriirka arrimaha dibadda iyo baadigoobka aqoonsiga. Aynu dhaqaalaha tusaale ahaan u dul istaagno, guud ahaan wax soo saarka dhaqaale ee Soomaaliland $2.8 bilyan ayuu ahaa sanadkii ugu dambeeyey ee wasaaradda qorsheynta xogtiisa faafisay. Intaas waxaa qofkii kaga soo hagaagaysa $682. Waa $750 bishii, amaba wax ka yar $2 maalintii. Taas waxay ka dhigan tahay dalalka ugu saboolsan dunida inay Soomaaliland ka mid tahay. Jabuutidaas inagu dhegan $3,400 in ka badan ayaa qofkii ku aadan. Itoobiyana
صدّم بقول كيبا أي الدخل يجود الدلكو على شخصي مرك لو إيجو وكسر هي كن سومالان سكالها دي لورديغو صدّم بقول كيبا أي موادين كي توبيان كاهي كهودن سنيهي لقيس سومالان كينيا إيادا هوي سن مينبا وحسو سارك جود إدل كيدو بقول بليان أيو عقا عقاين أيا سندكي قفك السنين تاسو حكاقسو هياقيسا كون يستيد بقول أو دولار واسدح جير لاب انت سو مالان سدح جير أي كبانتي انت سو مالان وحموقتا إنه نواساقين كهرني دبو دعوين إيو مصيبة قاران أو إتهاي إنه أدب دحادو نقطو دودين دودهين جود ويان برسيبا كومو بچيرتو أچن دها سياسة دالكا وحتوسو تابانايا نولوشاد موادين كوا سياسة دينا وكويريا هاي هاد دياي داعدين لغا حدلانا مالين إيا اللبا إيا اللو دودا كدبنا واليسكي اللاوا تسالهان ولي وحا تاغان أرينكا مشكلة دا إيا كروكا معيشة دا مالين أي واركا كوچيرتي كدبنا واليسكا دافا استيديو لغو حلييي أفرتي هادل تيهدين إحلي بانا دا قولها وكيلة دا إيا مسؤولين تكالي تاني waa mushkiladda labaad ee muranada siyaasadu leeyihiin waa inay haasaawaha qaranka ku soo koobayaan oo ku soo ururinayso qaybta yar ee la xidhiidha nidaaminta tartanka siyaasadda waxa sidaasna lagu ilaawayaa arrimaha dhab u taabanaya nolosha dadka arrimaha hay'ad in siyaasadu ay ku saabsanaato tashwiish iyo jeedin weeyaan ay haboon tahay in laga feejignaado aad iyo aad badmaadsantiin